wixii ah xeerka iyo nidaamka oo arrimaha ku saabsan tiyeysan iyo miisaaniyad lagu fuliyo doorashooyinka. Hawshaas in la qabto oo la hirgeliyo waddanka waxaa ugu mas'uul ah guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo xubno ka mid ah ay hortiina fadhiyaan, qaar kalena ay howlo kale ku maqan yihiin. guddigaas waa guddiga loogu talagalay inuu qorsheeyo, isku dabarido, xiriiriyo, kormeero, xaqiijiyo inay dalka ka dhacdo doorasho dadban oo lagu kalsoonaan karo sanadka 2016. goboladaas aan sheegnay door waa ku leenahay. doorkaas waxa waaye laakiin xaqiiqo waxa ah in tartan dalka uu ka dhacayo. haddii uusan marka ayadana waxaan is leenahay inay la sugayaan waqtiga. doorashada dalka ka dhacaysana ma aha doorasho oo xisbiyo, doorasho qabaa'il, laakiin wali waxaan ixtiraam u haynaa ururada siyaasadda. wax kasta oo doorashada ku saabsan oo cabasho ah oo la xiriira dhexdhexaadnimada iyo cadcadaanta iyo isxisaabinta iyo hufnaanta aan ku shaqaynayno waan dhegaysanaynaa. wixii toosin ah waa ka qaadanaynaa, waxaana u caddaynaynaa in aan ilaalin doono dhexdhexaadnimada ee walwalkan ay iska yareeyaan. wixii khalada oo farsamo ah oo dhaco marka la sheego sixitaan ay leeyihiin, ma dhici doonto wax ku talagal ah oo khalad ah oo loo bareerayo. arrin dhacayso mar oo ku dhammaanayso. sidoo kale miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaana horumar uu ka sameeyey. gelinta doorashooyinka dhinaca dowladda sida ku qoran waajibaadka shaqo, arrimaha go-aanka siyaasadda u baahan waxaa iska leh madasha hogaaminta qaranka. hanaankan doorashada oo dalku qaatay sharci doorasho oo dalka yaalla laguma maamulo. waxaa lagu maamulaa heshiis ay gaareen madaxda hoggaanka qaranka oo ka kooban federaalka iyo dowlad goboleedyada. doorashooyinka waxaa laga reebay wasiiro. qaarkoodna ay yihiin dad caadi ah.